maanta oo kale dunida islaamka waxaa laga tukaday salaada cidul adxaa waxaa kamid ah meelaha laga tukaday maanta magalada dhuusamareeb caasimada maamulka galmudug qaar kamid ah bulshada ku dhaqan magalada dhuusamareeb caasimada maamulka galmudug ayaa waxa ay hambalyada ku aadeen munaasabada cidul adxa waxa ay u direen shacabka ummadda soomaaliyeed iyo sidoo kale ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtooda sanadkan sanadkiisa ku gaara basbashii barwaaqo waxaa halkan ka salaamayaa asxaabteyda oo ku kala sugan daafaha dunida iyo gobolka banaadir oo ugu horeeya walaalkay qaaliga abukaate cabdisalaam maxamed siyaad walaalkay axmed maxamed siyaad walaashay faaduun maxamed siyaad iyo cabduqaadir maxamed siyaad waxaa kaloo salaamayaa reer salaad siyaad oo ugu horeeyaan axmed salaad siyaad maxaa la yihahda sid cali salaad siyaad ifraax salaad siyaad dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo asxaabteyda kale oo bahwadaagaana dhanka shaqada ugu horeeyaan doctor maxamed axmed cabdulle doctor saciid iyo ambassador sakariya caweer waxaa kaloo salaamayaa ninka magaalada u shidanta oo la yidhaahda salwo taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal ciidul mubaarak ciidul adxa almubaaraka dhammaan ummadda soomaaliyeed meel walba dunida ku joogto waxaan ku salaamayaa salaada islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan aad baan ugu faraxsanaa ciidii ugu horreeyey ee ku iidaya magaalada dhuusamareeb ee galmudug waxay ciidaha kaleed iga duwan tahay waxaan salaamayaa dhammaan ehelkayga faamiliga asxaabta qaraabada dhammaan waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan asxaabta dhan guud ahaan insha allah sanadka sanadkiisa waxaan ku rajaynaynaa qeyr guul barwaaqo bashbash ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidul adxaa almubaarik gaar ahaan ummadda soomaaliyeed iyo khaasatan shacabweynaha reer galmudug maantayto waa maalin ka mid ah maalmaha ilaahay maalmaha ugu waaweyn culimmada qaarkoodna ay sheegeen inay tahay maalinka ugu fadliga badan ayaamaha ilaahay uu abuuray nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam ina afdala ayaami illaahi tacaala yowma naxri waana maalinka ugu dambaysa ee 10 maalmood ee ilaahay uu ku dhaartay ciid wanaagsan meel kasta oo aad dunida ka joogtaan soomaali weyn magacayguna waa xasan maxamed cali waxaan rabaa inaan ciidan uga faa'iidaysto horeyn hooyaday macaan biyood aadan guuleyd waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan walaalahay ree salwo waxaan leeyahay ciid wanaagsan saaxiibtay ah naxaaskayga qaaliga riyaal caash waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda soomaalida waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kasoo joogtaan ciidan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo dalkoo amni ah iyo qof kasta oo muslim ah oo xanuunsan oo maantay farxaddan aan dadka la qaybsan waxaan leeyahay ilaahay caafiyo ciidan ciiddeeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo dhammaantay aan ugu gaarsiiyo cabdulfataax maxamed axmed shabelle tv magaalada dhuusamareeb caasimada maamulka galmudug